السلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم ورحمه الله. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye iyo mas-uuliyiin kale ayaa masjidka shuhaadada ee ku dhex yaala madaxtooyada qaran kaga qayb galay salaada janaasada allah u naxariisay taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka banaadir sare ee guto farxaan maxamed aadan oo ku geeriyooda dagaalka ka dhanka al-shabaab waxaana uu madaxweynuhu yiri ereyadan qadarti rabbi iyo tooda ayaa meesha ku ekeyday waqtigooda ilaahay waqti inaanu ku daraynin qof walba horay ayuu ilaahay noogu caddeeyey qof walba maalinteeda iyo saacaddeeda inaan saacadna lagu darayn saacadna aan laga soo hormarinayn wiilkeenna farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye waqtigoodii ilaahay uu u qoray ayaana meeshaa ku ekaay asbaabtu siday doontaa u ekaato laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah annaguna muxuu ahay qadaha rabbi ayaan ku qanacsannahay oo muxuan ku yihahdaa aan aaminsannahay u ducaynaynaa in ilaahay maxaanku yihahdaa uu samri iimaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiibii iyo dhammaanteenba ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto nin dhallinyaro ah janan ah dagaalka nimankan lagula jira ahe dowrka uu ka tagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanaayo ahaa nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo muxuunaha fasiri mayno cadow waaye cadow ummadda soomaaliyeed waaye cadow dalkan waaye cadow dadkan waaye cadow dadkan diintiisa waaye diintay cadow ku yihiin dadnimaday cadow ku yihiin dalkay cadow ku yihiin dadka jiritaankiisa ayay cadow ku yihiin intaas cadow ah ninka u bareeray marka inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo ilaan dagaal haddaad aado inaad soo dhimanaysa inaad soo noqonaysa labadaba waa suurtagal laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aado waa ku tala gashay marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda ugu dambeeyay wiilkeenna muxuu ahay farxaan oon janaasadiis ku dukanayn oo odagii maxaan ku yidhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiinay ee cilmi hagar oo muxuu ahay maalin dhaweyto uu muxuu ahay uu ku dhintaa soo qorsito oo dagaalamaayo nimankii la dagaalamaayo dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waayo ayagaa shahiid ah oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummaddan ay badbaadiyaan oo dalkan ummaddan muslimiinta boqolkiiba boqol muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa jiritaankiisa ay badbaadiyaan kuwa u taagan waa kuwaasaa kuwa maxaa ku yihahdaay shuhaadada dhabta ah waxaan u baahannahay maanta soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed haddaan nahaybo yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahannahay maanta waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay soomaaliya maanta yaa cadow ku ah dowladnimada yaa cadow ku ah dadkan jiritaankooda inay jiraan ay ummad jirta ahaadaan qaran ahaadaan nation yaa cadow ku ahoo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan yaa cadow ku ahoo diidan oo masaajidda ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi laayihiin dadka soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaanku yidhaahdaa muxuu ahaay qadaha rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan ku haraadan ee walaalka kaloo soomaaliga oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyo yaa ka hortaagan cadow kale may ummaddan leedahay qof hooyo iyo ilmaheed haraadan waan sheegi doonaa magacyadooda afar cunug oo isla dhalato dugsi qur-aan u socota nimanka dilay waay maalin dhaweyto on the record sawiradoodiyaa lahaayaa meydkoodiyaa lahaayaa afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maalindha muxuu dugsi qur-aanka aaday tiri nimankii jidka ku dilay nimankaani waa cadow dadka soomaaliyeed ee muslimiinta dadka shaki uga jiro shabaab inay cadow yihiin in kalo walaalayaal waa dhunsantihiin ilaahay ha idinsoo hanuuniyaan leenaa ogow shabaabka wax qarxinayo waa cadow
كان كنت أغيري أنا وعدو باسد السين أيو قارين أيو قرق الدجين أيو قلبك كل الجرة عدو مال دحو الاستاقاه مانت صوماليا كمتا اللو أما شباب آتاي أما كان شباب لديرير آياتاي مال دحو الاستاقاه كمجر شباب قورا قادو كولا الدرر محام كورا داي داي حكتو واحد كولا الدرر كتو قرق هكا إجارا قارق هكا إجارا ماشي أوجوغ هتقن كالليحو أفكا دادكا أشيك عربكا كولا الدقال وذلك أضعف الإيمان تي أي دبس عطها تاسي حمان واي قف بنا آدن أهدد قف كدلا قف دوليد أردن أسود دلي أيو لمديه قف كي قف نوليان ومد أردن أسود نوليه لمديه انتيان كوايسان نامركن من كان بل ايه واحك الاسكدا داد كينا واي دليان قف ما دليان ترب تربي دليان نفتينا إن لبد بادية دي ديهن دلك كسكو حبتكم الدلو هاي انقرح كان يكم الدلو هاي باهي يكم الدلو هاي عندك مجاعة إن عندك كده حك عادي يكم الدلو هاي لأن الراشين لوضه أو أن مراد كلا لوضين أو ننجب كيس أنت كبحي باس أو كبحي وكسو قدو يرها ولا لها دباتي سن أو ظروفي سن هل قارسي وجدك أتاني ودي ديهن مقالة دبي دبا مثالا سوق هذا وجمهوريه ده ما سيدا لا باب بقول إيسيديتن كون أوقف واي ددوينها الدقن اي قريها كله إلا يقان مقاذ بايدا با سدح بقوله كون وحيرا كدما طبعا بقول إيو كنتن كون أو برك عيال أها جوغة قبيل إسدرر كما سو عررن عدو سو دولو دي بد كيم كما سو عررن أبار واكود عدوارن لكن ميشو ده وحلوغو بيكره deegaan nadooda wax loogu geey kare qaar kood meelay ay joogen ilaahay wuxuu qadaray inuu roob ka dao waa beeran waayeen beerihi beerta saad u beertid baa sa keenaa la yiri ilaahay idku dhaariyay ee dadkaasi intan isku soo galna waa isku midab egnahay waa Soomaaliyan ku wada hadalna miya intan isku soo galna مالا اسكو سوغلنا مالها نينكا مبدا اسقبا مالا اسكو سوغلنا مالها قف كان كورونو قبا هديليا سو كما عررين ايانتي دويتو يا كورونو قبا هديليا هبلا كورونو قبا هديليا سو كما عررين نمكا سوا كعررين ودوان مينو وحكو درسان مينو ماشي جوغان تيجين بينو محكمة دو ذا اي بيزنس دو ذا اي وعدي كو ذا اي شركو ذا اي محوان مال اي جوغان تيجين مينو يعني لا تيجين يعني لو دوانين مال اي جوغان يا تيغن جيسياشا كوينا اي دغالما اي ظروف ادا كو دغالما بل نم فيري ان مشار قادن اد اول عسكرتينا مشار كو يريها ايو دغالو وا كو يريها ايو سيدان ان ديجر ما سو بخا حدا كومانان سوماليات او دلنيارا اون مشار قادن انان ربين ان ول بغورغي سيساكه انت مخو اهاي وعن بولدي هولي كر انت كسو خن قورغي سو قاتاي dad nimada meesha si jirta mid aad dhumanaya shabaab beeso qol dhumanaya beeso wado ha telefoon aan isoo dir aniga ha waa cabsa aqeedadiisa wax u dhimaa laana maalinta u dhimaalahay inuu ka soo horbaraayo aaminsan yahay maalinta ilaahay u qoray oo u dhimaalahay inuu ka soo hormari karo shabaab dhimashadiisa ka soo hormari karo aaminsan yahay kama soo hormari karo maalinta dhimaalahay umbad dhimaalahay ama shabaab beeso u la garguuro u la dhumo ama qor qaada shabaab la dir maalinta aad dhimaalahay kama soo hor inaad qor qaadato daraadeed dhimashadaadu kuma soo hormariso inaad lacag la luusho xaraan ah shabaab oo dad lagu dilayo dad lagu qarxinayo oo dad lagu nahbaayo inaad shabaab ula gargurato ula dhumatana ku badbaadinaysid aqligu ha noo soo noqdo xisku ha noo soo noqdo adduunyadan maalinaad leedahay maalintaad aad imanay sharaf iyo karaamo ku dhimo إلهي قبر جودها واسعيو إلهي دم بجودها هدافو إلهي جنة دي فردوسها كورابيو أبال الله كورابيو أمداني أبال أقلين ونفتو دي إني أبحيان أي قوان أيو أي قارين لما خصبين لغو مريحين لغو موحين أيها قوان قاري فيري أمدان إني عليس كسار إبك سار كدو القادة
boqolaal kumanaan waaye kuwa naga dhinto naga baxmaano kuwa nool weli soo taagan oo taagan mathaalan usoo qaadanay muxuu ahay jeneraal muxuu ahay farxaan magaan sheegayno ama nabadoon cilmi hagar aan sheegaynaa mathaalan usoo qaadanayna waa kumanaan dadka u taagan ama ku dhintay qaarkood qaarkoodna weli u taagan yahay oo maxaan kora kor u hayo muxuu ahay kelmadda saxda ah ee muxuu ahay islaamnimada waxaan rabaa marka ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cadawaa hal laba ma aha laba cadow ma lihin hal maanta soomaaliyada maanta berri wixii ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha allah maanta soomaaliyada jirtaa cadawaa hal waa shabaab shabaabka qaraxyada oo hotel xayaa dadka ku laayay oo 14 October muxuu ku raaday dadka muxuu kura ku laayay kilomitir 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaayo ka qarxiya bas ma aha qaraxa shabaab ma soo candhuuf meel uu ku tufay ma aha baas uu ka soo bixiyey dad uu ijaaray meeluu ka keenay lacagaa lagu bixiyey dhammaan wiilasha shabaab jooga wiilal taajirin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha cali dheeraha meelaha baqbaqlaayo shaydaanka iyo hebel diiriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn bangiyo baase uguma jirto baasadeenna waaye marka kan qaraxa isku xirxirayaa dambiilo ah baasadii lagu soo gaday qaraxaasna isku xirxiray kii bixiyey dambiilo ma aha waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo dambiilaa tahay adaa ka weyn laana adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn ninkan qaraxu isku xira ma heli lahayn adiga waaye midka weyn kan lacagta dhiibaayow waa adiga dambiilaha koowaad waa adiga laana ninkan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn nolosha iyo dhimashada ilaahayaa haayo abuu hebel ma haayaan yaan lagu kadsoomintaas waa caqiida yaraan waaye waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ahay qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto inaad xeeladayso is ilaaliso naftaada sidii allah saad ku badbaadin karta aad ku badbaadiso laakiin naftaada kuma badbaadi kartid kun qofood naftooda in la laayo taada kuma badbaadi karti cudurdaan uma gumaynaysataas sharciyan meel aad uga banaantaha malaha naftaydaan badbaadinaya marka boqolkaas qofood in la dilo ayaan maxaan ku yidhaahdaaye aan naftayda ku badbaadinayo mana ku badbaadiyo haysid cudurdaarna uma laha mandaq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay ma leh diin ma aha caqli ma aha wax ay tahay lama yaqaan anigaa shabaabaa idilaayo si uuna ii dilin laakiin qaraxa oo soobo dadka kula lahay baasidiisi aan dhiibaa dadka soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogteen walaalayaal kaca qalbiga ka kaca waa hurdaan hurdada ka baxa riyada iska dhaafa adduunye saas laguma raadiyo aakhirana iskaba dhaafbo maanta waa ku celcelinaa soomaaliyada maanta joogtaa ee ilaahay dadkii noolaay oo zamanka joogay annaga inteenaani intana la mida oo ilaahay naga dhigay hal cadow ay leedahay waa hal cadow cadowgaas shabaabaa la yidhaa macnaheeda kan qarax samaynaayo kelimaa shabaab kalkaal baase bixi guri ka ijaar baabuur ka ijaar usoo iibi baabuura ka sii iibso baasaan ka helow haadhe xagga ka dhac inta yeel walaalka soomaaliyeed ahow muslimka ahow shabaab kalkaal ha noqonin cadow waa hal waa shabaab qalbigaaga wax ku jiro ma xukuno maxay ahayd naxnu naxkum bidawaahir wallaahu yaxkumu bisaraair waxaa qalbigaaga ku jira markaad shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadasha adaa yaqaano laakiin annaga inaan la hadashaa ujeednaa shabaab kale leh la hadla leh soomaaliyey walaalayaal shabaab ha laga fogaado macnaha physically distanciga ha laga fogaado 2 kilomitr ha loo jirsado ma aha la ma aha dhaqankiisa ha laga fogaado macaamilkiisa ha laga fogaado ha la dhaqmin ha la macaamilin waxa ku darsanin ka leexo ha u tegin meesha uu jooga ha joogsanin naftaadaaba khatar ku jirtaba meesha uu jooga haddaad joogta in lagugu duqeeya baa khatar ugu jirtaaba
in operation laga soo kor degto oo commandoska ay ka soo kor dhacaan meesha lagu waxay ku jiray waa u sheegayna dadka Soomaaliyeed mar kale waa ka waaninayna waa uga aqal celinayna waana uga digayna cudur daar ma lihid madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay la eeguma ima karo la igalama hadli karo qof shabaab horti sidiisaba loo haysto tu saar qor dheera la isaga tiraha liyo qofba shabaab tuumadis ay soo maxkamadiisu may wallahi ninka waa loo yaro ku qasbanay maxkamadiisu tagay ahl wasaalan shabaab waa meesha uu ka baxo cudur daar ma lahan ana la igu imaan karin saraakiisha amniga loogu tagi karin ninkii ugu tagay sagaashirka amaroon waa u sheegna haddana waa ku celinayna ninkii nin shabaab daba socdaa waa shabaab kalkaal nabadoon ma aha xildhibaan ma aha maxaan ku yiraahdaayee walax kale ma ahan wasiir ma aha waxba ma aha waa shabaab kalkaal shabaab xiran ninka daba socdo waa la dulmina maahanoo la dulmi maaha meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey waxba inta lagu waayo la soo daayay socda la yiro oo beledkooda soo aadeen system aan leenahay maxkamadaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbalayna juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ah hawsha ka shaqeysa laakiin nidaamka sharciga waa mareyna noogama adkaan karaan shabaab inaanu nidaam sharci a maraynin oo sharci darro ku socdo noogama adkaan karaan ka fogaaw xushmo iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid shabaab inaa ag joogta daraaddeed by the time waqtiga aad shabaab u tagtay ood la joogtid waxaad beer daraysay xuquuqdaadii ogow waa nahandadaa iyo waa laydilaa iyo dowladda ima ilaali karta ma aanu ahaa dalka dhammay kula qabo balaayo laysla qaba balaayo ma aha waa lagula wada qabaa annaga dhammaa taadiidsan caqiidadeena aan ilaalino maalintaad dhima laheedaad dhimanee walaalka soomaaliyeedu saacadna lagugu dari maa saacadna lagaa dib dhigi maa saacadna lagu soo hormari maa saacadna lagaa dib dhigi maa bas nimanku maxay nagu haystaan dhiiranaantaas yarta aan laanahay wax yar inaan dhiiranno aan laanahay aan dhiiranno ilaahay idinkiis waa ka adkaanaynaa waana ka adagnahay waa ka tiro badannahay waa ka xoog badannahay waa ka xoolo badannahay waa ka adkaanaynaa shabaab inaan ka adkaanayna ilaahay idinkiis laskuma hayo yay nagu dheeraanin le waqtigii oon ka adkaanayo nagu dheeraanin aan soo gaabinno nimankaas shabaabaa la yidhaa maalmahooda waa tirsan yihiin ilaahay idinkiis kow lama saddex waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda bas annagaa u baahan leh inaan fahamno aaminno ku qanacno maalmahooda inay tirsan yihiin annaan dadejino oon hor u dhammaystirno waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yidhi waa nimankaas isma hurayne yaynagu daba dheeraanin ciyaw aan warkooda iska dhamay muuse maxamuud ciiso star tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed